السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوني هذا اللي معنا صاحبتك وحيرا بيج كينا واني قوا انجينير يحيى محمود ديرية وانتو حاربا انا عال كان قصي وضو كورسو خضر انا وصو عطرنتي ولي رادو RCC Amenizing of Concrete Structures. So before course داس وحاجلو ان تقانو software هدي هدي تبك تقانو وا اوكي يتبكو فرشن كالدوينيال kitab version 9.6 ayat jiru kitab version 2016 atau 2017 as you can see here dia kitab ku fi anta dan minis analyzing wa ku qaban karta oo tusaale ahaan analyzing macna marka ka wado how I for example marka arna ina design gareno slab ama beam ama column whatever yeah waxa baahanahay in aan draw gareno bending momentaha si aan u soo saarno still key u qalantay in meesha si lebi inta samee lehed a isticmaal lehed gacanta ama handwriting manual oo reactionadi aa soo saara lehed after that na aad progre lehed ala sharka after that na aad progre lehed momentaha then aad dhihi lehed momentihii inta sayu noqona soo marka beamka ayaa wuxuu qaybsamayaa laba qayb ama laba xabo inuu noqdo inuu ku noqdo determinate beam ama indeterminate beam haduu determinate beam noqdo very simple you can solve 3 to 5 minutes but laakiin haduu indeterminate noqdo it will take 30 minutes to solve because waxaa isticmaalaysaa moment distribution method slope reflection method flexibility method stiffness method and if you can allaha waxaa isticmaali kartaa sofcaalaha manuwalka markii laga hadlayo qaybahaas ayaa isticmaalaysa oo structure analysis and design tool soo qaadatay marka maanta waxaa rabnaa in aan isticmaalno brocon brocon marka isticmaalaysid waa software oo runtii aad kaaga caawinaya inaad reactionadi soo saarato laakiin itabkan waa isticmaali kartaa ka brocon ka ayaa ka advance gareysaan ama ka fiican ama ka fudud shaqaan hadii la yiraahdo okay marka brokonkii waa kan oo inta ku jiro haddaa u baahan tahay inuu ka helaysaa Google Classroom ka ayaa kusoo postgreeyay ee maadadeen okay marka meeshan waxa ku yaalo waa brokonkii then duplicate ayaa koronaysaa it will ask you password so 1 1 2 3 1 1 2 3 1 then it will say okay then brokon tree meena brokonka dikinin waa brokon tree then haddaa u baahan tahay inaad qadka gelisana oo Google ka dhehe get into BC then waxaa ku qoray brokon tree haddii aan ku tuso for example okay ha ko kore into pc get into pc enta ha ko kor procon 3.3.0 kan ugu soo horeeyo inta ka qabanayo oo procon kan ayaa ku dhufanaysa then asoo hoos soo baxaysa download waxa waa kan downloadka meena waxa waa kan la dejinayso waa kan how to install VPN then waxa oranaysa meesha program software kaga dejinayso waxa waa where is how to install the software before installing software you must watch this is a video I think then you can easily see here download okay so iyadan inta ka dhici kartaa ama very simple waxaan ku soo gelinayaa Google Classroom waa kana download key password ki kuwitina download ayaa oranaysa okay muhimadda marka aas taa oo baxna okay wuu ino soo kacay then procon key ayaa double click oranaysa procon key double click oranaysa kana double click oranaysa so you don't meena u baahnaa inaad right click dhaado run administrate oh before that shaqa inta qaban ka hor waa inaad waxan kartaa no because hadda shaqa rabaa because ugu dambeeyay okay step number 1 waxa rabaa inaan program video so in aad taa window defender ko ina hayda window security wa ina ska number 1 hadii kale ku hayda okay window defender ka hit there treatment production on my channel of kan as it you don't need to na ko kale other click le bas wait 1 2 3 enter tam program then you will say program will click program then click here okay we will wait it at least it try second or okay almost done it will show you here and I'm going to show you how to show laptop ka set up application of course yes then next so I agree if you read this all it will be more perfect for you then next then you say where up for diga mean a desktop next then install certificate for current yes next then next finally it will take 1 minute marko dhameeyay soo laabanayna
sida meesha kaga muuqato uu ku dhameeyey then finish ayaa oranaysa crack oo ku sameynayna waa kana intii soo fadhiistay so we need to do crack okay crack ayaa double click oranaysa crack markaa double click dhaahdo before that ina folder sameysano waay oo crack soo gelino waxaa ku qortaa broken patch broken ku waxaa ku soo laabataa qaybtii crack ama dib u soo sameey waa same okay then waxaa sameynaynaa crack-kii markii uu soo furmo saddex xabo ayaa kusoo baxay so then halaha which me okay partition kor inuu soo mari rabo I don't know kama jagreen ama kwan ba part kar waxa dhahe extract to intee kugu dhistinaa ka geliya desktop-ki erga u bixin wuxuu ahaa broken tree broken patch right then okay then skip gray then kan isku soo xir you don't need kan you know then broken cover right click the run as administrator yes then inta fur meshu yala tagena oo ahayd desktop ama pc then local disk then broken pin shaqada aya pin broken wakana broken 32 broken 32 values okay broken 32 then open then patch mujita ragu soo qoray all done enjoy it that means it is okay hadduu cilad ku soo qoro ku celcel shaqada hadda intaas may ayaa sameeyay meesha ina tagto bc ga tagto meesha dhigti tagto broken up daabato that means all done enjoy we have done so marka di at meena soo ke soo noqon hadda ka waska close kareenaysa marka intaas dhameeso hadda windows ayaa on oranaysa taas shaqadii hadda waa qabanaysa broken key waa qabanay so if you don't need this you can easily delete because shaqada rawa ka sameystay kan amal shana khalad ala dubai wa isna dilid oo shaashada inay kalir ahaatal rawa soo shaashada kan waa thesis ka heers in u socda laptop engineer sida ka duubaya marka meesha waxaan ugu qoraa marka oo folder ka broken lectures ila almost waxaa kasoo duubi doonaa shan ama lix lecture camal oo aan gelinayno oo analyzing oo ina ku sameynayno inta badan beam kale oo wax design gareyno meena waxa kooda slab kama ka design gareynano waxa u baahanaa inaan soo saarno momente so in madam slab ku awoodi u gudbinayo beam ka so we will draw that beam and we will put all UDL force we will find the reaction after that we will find a moment hadii beam tahayna beam ka soo toos u design gareynana column-ki as well as xitaa staircase ka beam ay jiro oo la gelinayo oo staircase ma kale design gareynayo westiga qaybta westiga waxaa laga rabaa inaa soo saartay taa momentaha si birta u geli so all of this waa arki doonaa anagoo ku design garey doonaa broken-ka if you need you can use it but like it iska baro waa software cusub oo broken la yiraahdo so marka casharkeena nitisaya kusoo gabagabaynayna waxaa idin leenahay kusoo dhawaada bejkeena